السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرت شرفت الله يكون كنت لك في دان ميديا سود هذا. ما أنت وحن ربا إن أنا إذا سكت بيو أم أنا إذا سكت دوا صان هري إذا يكون شيء غي قابك وفود لو دوين كرو عدل كلو يقنا بابا سيرك تذكر قارن أو يقنا خرمادي سمعنا ده سكول الهجد معها نكسر الهجد كوني ومتقن ليه هاي لعي كرت هذا كقار إن الهجد كا أو جوني أو راس من أنا هين أو يقنا والله يبغى مع إذا رفت هذا بابا سيرك أرتو لغة قيب ومتقن أقرب سما و internal iyo external ama waxa la yiraahdo gudaha ku mataana ku jiro iyo mid mataana dibadda ah marka kan gudaha ah inta badan wax aad arki karto ma ahan oo gudaha ku jira ka asaga ah way mataana aad dhaqaatiir fiican aad la xiriirta kadibna ay ku sameeyaan mataana qaliin aan caalami ah xaqood laakiin hadda anaga Soomaalihan inta badan waxyaabaha aad ka mataana ugu badan waxa kamid ah baba sirta mid barnaanka mida barnaanka ah yama taqaan aad noogu badan ee calaamadahaana de horey baan ma taqaan u soo sheegnay ee hadii ma taqaan aan hal iyo labo aan ka sheegno calaamadaha ma taqaan uu garan karo wax kamid ah cuncun in qofka dabada ma taqaan ee cuncunto yama taqaan kamid ah ee cuncunka hadii qof uu isku arko oo dabada cuncunayso ee waxaad ogaataa in ma taqaan uu jiro la mid noqon in uu ku hayo gooryaan gooryaan kale sidoo kale uu ka noqon cuncunka asag ah ama in ma taqaan baawasiirta ee tahay labaas mid taana mid weyn noqon karta waxa kale oo kamid ah waxyaabaha mataqaan aad ku garan karto in mataqaan ay soo bararto dabada barar badku arkaysa marka barar xataa barar caadi ah ma ahan waa qanjiro kuskuusan mataqaan dabada ka soo baxayo marka qanjirahaas kuskuusan marka arto oo saa usoo kuusan ogow in mataqaan bawasir ay ku hayso aan u baahan tahay dabo in aad hesho waxyaabaha mataqaan ay kale ee lagu garto ee waxa kamid ah dhiig soo raaca saxarada dhiig yar soo raaca saxarada saxarada xoog ku maaneysa marka xoog ku maaneysa saxarada ah ee waxa soo raacay dhiig baa soo qabsanayo soo raacay marka hadaa isku arta dhiiga asaga ah ogow in idan mataqaan baawasiir aad qabto marka qaabka loo daweyn karo iyaga mataqaan waan ka hadalnaa waan soo sheegnay horta markasta ku dadaal in aad jilciso calooshaada cudur kasta oo kugu dhaca inta badan ka yimaada caloosha halkii ka noqdo malaria ha noqoto bawasiirkaas mataana ha ahaado bawasiirku waxa ugu daran ee uu sameeyo rag iyo dumar ku sameeyo wax kamid in dhalmada mataana u diido inta qof ay ku bato dhalmada mataana u diido qof asa ma dhali karo maadaama mataana in dabada ee xidada badan oo malaayiin ah ayaa soo gasha ayaa ku taala marka ay xididada ay dib u geysanayaan maadaama uu dib u geysteena suurtagal ma aha qof asaga in uu dhalo marka ku dadaal mar walba in aad jilcisa calooshaada saxaro fududna oo mataqaanay jilicsana kaa timaado haddii saxarada jileec ay noqoto cudurka asaga ah dawo waa ku heshay haddii saxarada ay markasta adag tahay amaba aadan saxaroonin dadka qaar waxaa la isbuuc in mar saxarada mar dhowrka isbuuc oo mar aad u adag tahay mise saxar adag ay ka imaanayso ogow arrinta ayada ah dhibaato weyn bay mataqaana u keeni doontaa noloshaada marka waa inaad markasta aad isticmaashaa cuntada isbaa jirtay badasho cunto kale mataqaana aad isticmaasho weliba ku dadaashaa haddii ay suurtagal tahay fruitski wixii lamid ah iyo waxyaabaha aad isleedahay caloosha way jilcin karaan kana fogow dawooyinka mataqaana caloosha bixiye ee loo isticmaalo farmashiyaasha ama dhakhaatiirta ay bixiyaan inta badan eerofta kaalata leen ku sheegayaan waxaa yeelay kuwa iyaga waxay sameeyaan biyaha ku jira jirkaadiga soo saaraan ee mataqaana saxara kama ay keenayaan waxay saaraan saxarada qarmuuneed ee caadiga ma aha ee waxay keenayaan jirkaada biyo ku jira mataqaana ayaa ka imaanaya oo xoog ay ku soo bixinayaan marka haddii aad isticmaashaa dacarta sibirka galleyda aad cunto babayga geedkan la yiraahdo muxuu ahaa annaga waxaan u naqanaa kolley waxaa laha bocorka bocor hindiga haddii mataqaan aad isticmaasho ama karsato ama mataqaan ta juska dhita ay cabto waxaas oo dhan mataqaan waxay jilciyaan caloosha waxay jilciyaan saxaro fuud baana ka imaanayso okay marka bawasiirka asaga ah ee banaanka yaalo habka ugu fudud ee lagu daweyn karo marka uu soo baxo banaanka uu yaalo waxaa weeye in aad soo qaadato liin dhanaan liin dhanaanta hamuudina ciyaar ciyaar baasha ayada khatar weyn inta cudur baasha ay daweyso waxaa weye laacad dawla xisaab waxa la soo koobi karaa ma ahan marka habka loo isticmaalayo wataas liinti
way kala jarnay way kala jaran tahay marka labadaas mid aad isticmaalaysaa heesaa oo kala jaban waa hal xabo liin laakiin marka la qaybiyo laba ay noqonayaan laba qayb weeye labaas qayb qof ma taqaanay uu isticmaalaya ilaa muddo wuxuu wadayaa soddon beri labaatan iyo shan beri adii hadba qof say oo fudata baasha ama inta ay soo haysay bay ku xiran tahay qof ay soo haysay shan sana qof ay soo haysay toban sana qof bay hadda ku cusub tahay marka nin kasta iyo heer buu mataqaanaa yuu ka gaaray baasha qofay toddoba beri mataqaanaa kaga baxda oo kaga fiicnaado marka baashan iyada eh wataas waxaa samaynaysaa miraha iyaga eh ee ku jiro yuu qofka mataqaanaa iska daadinaya kadib waa inay baasha biyo leedahay biyo badan inay leedahay hadday biyo lahayn waxaad ka faa'iidayso sideedaba ma ay jidho mise ma jirto marka biyaha iyaga ahyaa waxaad gelaysaa musqusha waa saxaroonaysaa waa iska dhibcaysaa saxarada tartiiba marka saa intaa dhalan maartay yaad dabaasa u gelinaysaa waad mudku majeejin bas waa yar sugaysaa xogaa waad fadhin marka kugu horeysad samaynayso olol zaa'id ay leedahay waayo bakteriya badan oo meesha ku jirtay baasha la dagaalaysaa marka bakteriyada maadaama in la dagaalayso xanuun bay leedahay marka ayda iyo cuncun yay bilaabaysaa maalinka ku xigta markaa isticmaalayso waa caadi wax badan kama dareemaysid wixii ka dambeeyo toos baad ula qabsanaysaa xataa labadan xabo waxa kuma aha inaad isticmaasho waxaa suurto markaas suurtagal noqonayo isla markaa iyada aad isticmaasho maalinkii laba jeer habeenkii subaxii inaad kala isticmaasha markana aad u fiican kadib baashi dib u noqonaysaa marka way baaba'aysaa way baaba'aysaa way baaba'aysaa macasalaam sidii kuu daynaysaa ha ku dayso marka iyada aad baasha iyada ka guulaysato oo saa iyada aad samayso waa in iyadana aad dhanka kale ka waddo cuntooyinkii dabiiciga ahaa ee isticmaalaysay ee caloosha jilcin lahaa inaad samayso laakiin haddii baasha intaad isticmaasho ee aad ku dagowdo haddana aad cuntadaada sidii kusii wadato calooshaada ee sii adkaata saxaraada kaa imaanayso halkii bay kasii beegaysaa wayna kugu soo noqonaysaa waxay la mid tahay adigoo cudur lagaa daaweynayo daawo lagu soo siiyey dhowr beri markaa isticmaasho garficinaata aad farta ka qaado cudurkii halkii buu kasoo noqonayaa meeshuu kasii miisanayaa marka waa in dawada iyada ah sidii lagugu talagalay inaad u isticmaasho annaga haddaynu nahay soomaali waxaa nagu badan in dawooyinka sida loogu talagalay ee dabiiciga ah aynan u isticmaalin haddii dawada sidii loogu talagalay u isticmaalinna suurtagal maaha in mataqaanaa cudurkii aad ka cadanaysay aad ka badbaaday ama mataqaanaa aad ilaahay kaa shaafin ilahay uu kaa shaafin karaa taayada waa ma dhihi karno laakiin waxaa weeye ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal dawooyinka mataqaana ilahay wuxuu yidhi nabi sal slam cudur ma jiro ilaa waxaan soo dejinay dawadiisa waan keennay marka dawada idan ee loo keenay adduunka haddii aad isticmaasho waad ku caafimaadaysaa haddii aad samayn weysana suurtagal maha mataqaanaa cudurka asagaysa ad iskaga dawan lahayd marka markasta ku dadaal talada ay bixinayaan dhakhaatiirta waxyaaba badan baa mataqaanaa innaga kaga duwan nahay soomaali daamna ummadaha kale ummadaha kale intaba waxay qaataan waxyaabaha la siiyey iyo waanada toos bay u qaataan laakiin annaga qofkii laba beri u isticmaali farta ka qaado ruuxa waxa ima tarin haa waxa kuma tarin because dee maad isticmaali laba beri isticmaashay laakiin sida lagugu talagalay haddii toddoba beri 14 days 11 days intii lagu dhaho 30 days aad isticmaasho wixii mataqaanaa uu halku ka baxayaa laakiin isagoo wixii la dilayo oo dhammaanayo sii socdo haddaad farta ka qaado dee wuu soo noqonayaa waxay lamid tahay adoo cadowgaada la dagaalayo qorigu haysto oo fiijinayo haddaad kasoo noqoto muxuu samayn dhowrkaa togaanaya kuusoo noqon sama saasay lamid tahay marka markaas ku dadaal in caafimaadkaada in aad sare u qaado si mataqaanaa aad u cibaadaysato oo adduunkana mataqaanaa aad uga shaqaysato inta aad nooshahay waxa la noolyahay waa yar inkasta barya yar buu noolyahay inta iyaga inaad ku noolaataa caafimaad iyo baraara aad ku noolaataa mataqaanaa yaa wanaagsan marka waxaan filayaa in aad ka faa'iidaysteen liinta iyada eh waxay u fiican tahay u wanaagsan tahay baabasiirta waa midda banaanka usoo baxsan ee kuusan dawayka tahay u isticmaal idan ilaahay waad ku caafimaadaysaa waynu aragnay waana tijaabinay ana dad badan baa mataqaana isticmaalay oo ilahay mataqaana ku caafiyey wax hadda annaga askalaynaa aan iska soo qorayna mase iska sheegayna ma ahan wax aan kasoo shaqaynay ee muddo aan ku bixinay weeye hadda habeenka u dambeysay ee soo geliyey muuqaalka asaga kaga hadlay arrinta ida bawasiirta ma dhaweyn hadda ku dhawaad bil baa laga joogaa intaa wixi ka dambeeyey iyo ka horba baaritaankan iyada eh waan wadnay waan samaynay kadib dad baan kusii tijaabinay marka waxaan filaya inaad aad keeni doontaan marka daawadayaal waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena marka aan ugu talagalnaa ka hadalno baabsiirta iyo calaamada lagu garto intaan midkan midla mid ku kulmayno sidaas iyo nabadgelyo.